رمضان كريم ما ديها ما سنتين بعد صحافته ما سنتين كلن كانوا وكلن كي أجهري دارت كده برلمان كا كويت وانا ضويل نايو وانا كلن عن سلة هاي وحلو حل دونا إن جد جد دارن لها جدون كا صوص على برلمان كا قدوميها إيه قدومي كحجنا ديسا وانا كلن حال ساسي أصلا لسه عن أفريقيا كي بيشان waxaa soo dhaariyay xilwanaada waxaan qabsomay kulankii wada jirka ay ugu horeeyay ayuu dalka laga soo gudbiyay buundo qatar ah waxa la rajaynayay in boostajadaas ama goobtaas meel aan ahayn uu istaagi doono oo ku faraxsanahay marka maanta inaan kulankii ugu horeeyay si rasmi baarlamaanka u yeesho howlis xasaasiga ama muhiimkan uu ku gudagalay inaan joogno waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in uu soo gabagabeeyo doorashada guddoonka baarlamaanka kadibna la gudagali doono si dhaqsi aan ugu dhammaystiri doono doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya waqtina lama haysto wax dib u dhac iyo wax hadda ii sheegeen maxaan ku dhaadahana dadka soomaaliyeed iyo beesha caalamka uma aqbalayso horta baydhabo waxaan u aadnay annaga baarlamaanka in la kala dhaariyo ma rabin waxaan rabin baarlamaan wada jira ee baarlamaanka la socda ma rabin dal wada socdaan u baahnaynay waana ku faraxsanahay in waqtigii loogu talagalay dhaarta baarlamaankii midaysan la dhaariyo waana ka xumahay in gada gobolka gada uu ka harto waxaan rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan doorashadaasna usoo gabagaboodo iyaguna ay qayb ka noqdaan doorashada xasaasiga ah ee madaxweynaha dabcan xaalka gada waa xaal gooni ah muddo ayaa la isu jiijidayay waana xilligii dadka soomaaliyeed ee madaxda ah si mas-uuliyadda ku jirta u dhaqmi lahaayeen cid mataaladooda ama qolo ama gobol ama qof laga maaro matalaadoodana ma jiro waxaan jeclahay sida ugu dhaqsiyaha badan in xildhibaanada gaday ugu soo biiraan baarlamaanka waxaas howl farsamo oo anigu ma galaya anigu waxaan rajaynaynaa xildhibaana la soo doortay inay nagu soo biiraan howlaha oo stateka iyo qabiilka iyo waxyaabaha gudahoodana annaga shaqo kuma lihin laakiin waxaan ku talinaynaa si heshiis lagu yahay iyo xildhibaana heshiis lagu yahay oo dadka matala oo aan la soo qorqoran oo aan qoo ii sheegeen maxaan ku dhahaa buuq iyo xaalad kale iska abuurmayn inay soo dirsadaan jubbaland khaasatan gobolka gada u doona somali sudanese hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka somali sudanese waa badqabka bulshadeenna